mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa hor yaala hindisi sharciyeedka galmada si ay uga doodaan xildhibaanada isla markaana wax ka dhimis iyo wax ku darid intaba ay ugu sameeyaan ajendaha sharciga galmoodka oo ah mid aad muhiim u ah marka loo eego ka hortaga khatarta tacadiyada ee lagu la kaco haweenka iyo caruurta oo muddooyinkii dambe dhacdooyin naxdin leh oo kufsi ah ay ka dhacayeen gobolada iyo magaalooyinka Soomaaliya ajendaha maanta waxaan ku diidanahay in laga doodo waa mid ka hor imaanaya dhaqan ahaan iyo diin ahaanba sida uu u qoran yahay hadaan nahay golihii shacabka Soomaaliyeed ee wakiilka kaga ahaa ee ku dhaartay ilaalinta diinta Islaamka oo aan anaga rumaysanahay iyo dhaqanka suuban ee anaga aan ka tarjumayno ee ummada Soomaaliyeed noo wakiilatay ilaalintiisa idinka shaqadiina ayaa ah waxa qaldan inaad toosisaan waxa ka dhiman inaad ku dartaan waxa aan loo baahnayn oo ku jirna inaad ka saaraan horta shaqadiina way taas marka laga soo tago waxa xaqiiqa ah in ay jirto baahi aad u ballaaran oo loo qabo xeerka kufsiga baahi aad u ballaaran in loo qabo xanuun yimid inuu yahay daroogada timid inay tahay mushkilad kaloo timid inay tahay ma ogi laakiin sanadihii u dambeeyey nankuba ha u darnaadee waddanka waxaa ka dhacayay dhibaatooyin kufsi ah saqiir ma dhihi karno kufsi ilmo saqiir oo lama jiro masaasad iyo tuunji wata waxyaabaha loo geystay iyo waxyaabaha dhacayaba marka waxaan dhihi karnaa xanuun baa yimid waa in baarlamaanku ka falceliyaa oo la helaa xeer muxuu ahaa arrintaasayta lagu xakameeyo gabdhaha la kufsaday iyo dembiyada faldembiyeedada dalkeena ka dhaca faldembiyeed aan la qaadin sharcigiisa aan la qaadin malaha kii ugu adkaa ee gabar Soomaaliyeed loo geystay gaalka ay ka dhacay waad ogeedeen wiilishii maxuu ahaayeen dhibkaas geystay gidigood qisqaasaa lagu xukumay waa la leeyahay marka anigu waxaan qabaa guddoomiye sharcigan maxuu ahaa ajendiisa hadda aan diidni waa sharci waa sharci la doonayo in mashruuc laga dhigto oo sharafta iyo karaamada diinta lagu baabi'iyo la doonaa way waxaan aaminsanahay dhibaatooyinka galmada iyo waxa la midka aba shariicada Islaamka ayaa qeexaysa muxuu ahaay oo ku qoran tahay marka in maanta ajadaha aan diidno aadan ugu faraxsanahay kulanka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxareeyay buuq iyo sawaxan ka dhashay ka doodista sharciga galmoodka kaasi oo ay mudanayaasha ay sheegeen in aan hindisi sharciyeedkan la waafajinin shariicada Islaamka